gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraabe ayaa xafiiskiisa xarunta dhexe ee xisbiga u ciida waxa uu maanta ku qaabilay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ee ONLF oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada caasimadda Hargeysa isagoo maalintii shalay toolana la kulmay labada gole gaar ahaan shir guddoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale guddida joogtada ee golaha guurtida haddaba kulankani ay wada qaateen xubno ka mid ah xisbiga oo ciid oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale wafdi uu horkacayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa kulan dheer oo saacado qaatay oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka xigeenka Soomaaliland oo fadhiya dalka Kenya Ambassador Anyale Isal Cali Waraabe waa gudoomiye ay Soomaaliland dheer tahay dhulka Soomaalidu ay ku hadasho afka Soomaaliga ku hadla dulqaadkiisa talabixintiisa soo jeedintiisa isaga ayaa dalabkan markii ugu horreeyayba ka jawaabay markii uu Cabdikariin si positive ah uga hadlay arrimaha Soomaaliland markii ugu horreysay Faisal ayaa reaction ka bixiyay annaguna xukuumad ahaan isaga ayaanu ku taageernay dhanka kale waxaa isna halkaasii ka hadlay injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciida isagoo ka warbixiyay kulankan ay wada yeesheen Cabdikariin Muuse Sheekh Qalbi Dhagax waxaa sidoo kale uu ku dheeraaday siyaasadda Soomaaliland iyo geeska Afrika waxaanu tilmaamay in qarinimada Soomaaliland ay tahay muqadasa isagoo hoosta ka xariiqay inaanay Soomaaliland marnaba aanay ka noqonay gooni iskutaaga isla markaasina xalka maanta uu yahay sidii Soomaali ay u wada xidhiidhi lahayd marka loo eego dhanka nabadda oo ra'yigii aynu keenay inala aqbashay oo taas maanta suurta gelisay inay wafdigeen Cabdikariim hoggaaminayay inuu yimaado. Taas waxay ku tusisaa inaynu asxaabteenu aynu leenahay meel dhexo la wada leeyahay, common ground, oo danta guud aan ka midaysanahay. Waxaan ku kala khilaafsanahay tan siyaasadda, masalan siyaasadda cud ee tacliinta ee magaalada Said, kulmiye. Laakiin waxa jira meelo birmageytoon wadaleyna baa jirta oo ah danta qaranka iyo difaaciisa weeye. Magaca waa diyaad magu mahadnaqaynaa. Aadi waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdi iyo Cabdikariim oo magaca saysta ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta talaabada waa talaabada aan bilaawayno cusub, batch cusub aan sameynayna. Si aan hore u sheegay dalka Soomaalida oo dhan halkii magaca saayay santar ku ahaan jirtay Soomaaliland beed magaalada Hargeysa waxay hoygii literature-ka abwaaniinta suugaanta dhaqdhaqaaqa Soomaalida waxaan magashanta Soomaalida midinteeda intay ka bilaabatay tiiban soo celinay insha Allah ta'ala wixii Soomaali nageeyay ahayd himiladi interest-ki aan Soomaali u tagnay Soomaali Italia waxay in shanta Soomaali la helo oo ugu horeyso kale ka shanad way lixdan dikriibay isbedeshay siyaasadii geesku waa inagu 366 isbedelaa haddaan nir Soomaaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaar jirnay soo celinaa oo maanta halka uu daran waxa weeye Soomaali in Soomaali gacan aan ku yeelana oo meelaha nabadu ka jirta ee stage-ka hadda jira dowlad goboleeda jira waa meel nabadu ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaalada ee maamulka Muqdisho oo qashqash ka daaya waanu ka tacsideenna siyaasadii khaxumeed ee farmaaj ku kacay ee siyaasi ku lid ee Djibouti ee waddan ay wili aanay kala bixin oo magaalada Saa Eritrea ah inuu yiraaho cunno qabadeed ka laga qaado taas oo aan cambaareynna laa dhaqan Soomaali ma waxaan cambaareynna xadiga u dhiibay Cabdikariim ka ina horjooga oo Itoobiya u dhiibay waa dhaqan Soomaali ah labaad waan cambaareynna waxaan jecelahay inay wufud Soomaali dhibaato ma aha aanu dhibaato Soomaali u leedahay ma aragno shanti Soomaali waa qas maanta labadii uu horeeyay isku darsamay ayaa u foolxun yaa foolxumeeyay kuugii hoggaanka qabtay yaa ahaayeen reer Soomaali ahaayeen da waxa weeye anagu waxaan ahayn qaranimada iyada waan la ogolay Soomaali la yeelano laakiin never again inay Soomaaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya taas kiga ku seexanaya walin habeen aan jirin
إن شاء الله تعالى. ودنبنتي وحال كاسيك هالي عبد الكريم موسى شقل بردقه أو كور بحيي كلن كاي وضقاتين قدوميا حسبقا معارضك وعيدا وحانو كم هاد نقاي زيدا في عن إلوسور دوويي إساقو شاقي إنقبية هامبا عسوميتانكا أما إنو يمادو سومالي لان وكدن بيي قدوميا حسبقا وعيد إنجنير فايسل علي ورابي دياد بعضو ما حسنتين خرونتي قدوميا فايسل وان حدا كهرنا مرتكو أرجناي نيروبي مرتقات كوه ريينا كل واقع إن عن نمادنا سومالي لان أذياد بنو ما تعرفيني شو ده كله الدولة دو أيلا قعدت هاي جلاياش يا ضبا إن عن كل نمادنا مرتقات كي أذياد بيروتي وهاي طارين مناسبة وأنا كفر حسنا وأنا وجا ما تعرفيني إنه سادوكتين مرك عن طرحات بهاي سيدنا لوسو دوويي يا إلا حد الشقادي عن قبلني ولا سحتين آدي آد بيخونتي وهاي دارين مهمة وخالد يوسف حسن فانتاستيك تلفيشك عالمي هرقيسا.